kadu dhista amniga qaranka ayuu ahaa kulankii maanta ee golaha shacabka waxaana gudoomiyaha fayanka golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan 146 ayuu ku furmay fadhiga golaha shacabka ee maanta waxaana madasha ku sugnaa wasiirada amniga difaaca iyo talyaasha ciidamada waxaana goobta ka maqnaa kusimaha taliyaha nabadsugidda iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ka hor inta uusan kulanka furmin ayaa cod loo qaaday in banaanka loo saaro saxaafadda maadaama laga hadlayo sirta qaranka sida uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan waxaan rabnaa markaa inaan ku kala baxno cod inta rabta shirkan intaasi kadib kulanka ayaa isku bedelay sawaxan iyo buuq xildhibaanada ayaana ku kala aragti duwanaaday in saxaafadda banaanka loo saaro inay goobjoog ka noqdaan madasha haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka aad iyo aad bay ay nasiib darro u dhacday waxaa noola keenay ajendo ajendaha wuxuu ka kooban yahay baarlamaanka ayaan rabaa inaan idiin sheego ajendaha baarlamaanka furitaanka ayadaha qur-aanka ansixinta ajendaha iyo ka doodista arrimaha amniga hadda waa diidan tahay waxa meeshan ka socdana baarlamaanka idoon meesha kuma jiro idoon ma jiro waa baarlamaanka waa hallaabay aad ayuu u liitaa waa arkaysaan sida ay waxyihiin marka shacabkaanan masalna annaga shacabkan dhammaanaya waa dadkayna waaye mana yeelayna in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka hayso aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan waxaan yeelayna ma aha hadlayna ciidan buri duulaya dagaal qaadaya meel lagu jiro iyo meel laga hadlayo waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darada dalka ka dhacday xaq baan u leenahay haddaan xildhibaana nahay baaxda saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay goobjoog u ahaato cadaalad maaha qodobkaasuna qodob jira maaha waa joogaysaan xaq baana u leeday inaad bulshada u gudbisaan askartayda ma saari karto halkaanaad joogaysaan annagaa maanta askaradiya waxaasoo dhan maanta ka mudan inaa helno hay-addii sirdoonka qaranka meebay hay-addii sirdoonka qaranka mudindhi hay-addii sirdoonka qaranka waa la diiday inay timaado waxaa maanta ummadda soomaaliyeed xasuuqayana waa indhaindhayn iyo sakuurad iyo sirdoon ma aha cadow soo weeraraya waddankii ma aha ciidamo xoog loo waddankii soo gelaya waa wax u baahan in la daadejiyo amniga